dadka marmar dhahaya nidaamkan ha la iska daaye golayaal ha la sabayo waa dad raba inay teendadi cardo dadkan ku celiyaan waana khatar fikirkaas anugu waa ka digaya laakiin wixii khaldan in la saxaa loo baahan yahay wixii khaldan wuxuu u baahan yahay in la saxo khaladna waa imaanayaa meel howl ku jirto sida la sheegay saaxiibadii halka ka hadlay madaxweyne qoorqoor haddii buu yidhi 80% annaga qaadannay insha allah khaladka inta ka dhibanna iyagaa iska qaadan doona annaguna wax wanaagsan baa daba dhigi doonaa haddii ilaahay wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynaynaa dalkuna doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacdo ayaan rajaynaynaa oo laysku caloolfiyo yahay dadka soomaaliyeed colaadooda waa intay kala maqan yihiin hadday isu yimaadaan kaftankooday ku dhammaystaan wax wada qabsigooda saaxiibada kaleoo naga maqanna waxaan rajaynayaa inay sidaanoo kale noqon doonto insha allah haddii aan khalad la maqnayn iyo haddaan sax la maqnaynba waana la arki doonaa haddii ilaahay insha allah waana rajaynaynaa haddii ilaahay idan ka dhigo kulley wixii ay qabteen wax waa kaga dayan doonaa laakiin waa wareegsanaan doonaa haddii ilaahay aada baa u mahadsan tihiin waxaan rabaa qaybta dhiman inaan saaxiibkay ugu banneeyo oo runtii jiilkaas aan sheegaay qaybtiis ah firkii reer puntland ee boqolaalka sare ka hor halka yimi ayuu nuuraddiin matalayaa haddana wuxuu isiiyaa markaa xagga joogo la taliyaasheeda ka mid ee koorso afka maygaa marka dambe anaa ku hadli doono insha allah.